magaalada Ceerigaabo waxa la yiraahdaa maayirka magaalada muddo dheer buu xilka maayirnimo ee magaaladaasi u hayay tan iyo 2003 waxa la leeyahay miyuuna lahayn han ka sareysa maayirnimo adeer waa su'aal maayirka magaalada Ceerigaabo mudane Ismaaciil Xaaji oo maanta xafiiskiisa si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA ayaa ugu horeyn waxa uu telefishinka ku weydiiyay waxyaabo qarsoon inta xilkaasi uu hayay adeer waad maasan tahay muddo badan baan joogay anigu xafiiskan sida ogtiin dalka deeburbur baa ka dhacay markii aanu anagu meesha nimi xafiisna ma jirin xaruntuna ma dhisnayn gaadiidna ma lahayn magaaladuna magaaladii dagaal ka soo baxday oo tabcansan bay ahayd burbur badan baa yaalay xashiishkoo kale ilaa halkan aynu joogno ilaa iyo sareer walba ilaa masaajida iyo agaarkooda ayuu yeelay siiro baan kasoo birownay waktiga dhismo fara badan baanu samaynay wadooyin baanu samaynay gaadiid badan baanu samaynay kuwo kale haddaanu bilaabaynaa alxamdulilah meel fiican maraysaa waxaan rajaynaynaa insha allahu waxaanu ku dadaalnay dhinaca laydhka dhinaca biyaha dhinaca maxaan ku leedahay waxbarashada waxaanu ka qaban karno dadaal aada u badan baanu marka alxamdulilah maanta heer wanaagsan bay joogtaa maayir ilaa shalay ilaa daraad magaalada waan joogay waan dhex maray magaalada waxaa jirta wadooyinka magaalada wadooyin casriya inaad ka samayseen laakiinse wadooyinka xaafadaha in aad ku shubteen oo aad waqtigii ololahana laga sheegay in aad ololahii aad ku gashay wadooyinkaas markii roob badanna uu shalay magaalada ka dao dadku ay ka cabanayeen maxaad u dhisi weyday wadooyinkaas aad waqtigii aad ololaha adeer aad baad u mahadsan tahay arrintan aan kaaga jawaabayaa laba wado ayaa lagu shubay ciiddii ka horeysan lahayd daamarka iyo jayga labada wado waxa bixiyey oo ah qolan la yidhaahdo GPLC oo kontaraaggana iyagu ay bixiyeen wasaaradda iyo GPLC marka dhammayska ciiddii baa lagu dhameeyey inankii dhisayey ee qadaraaska qaatay wuxuu ahaa inan somalilandara oo reer awdalah si unba wax ka noqdeen inankii ilaa hadda waa maqanye wax kale kama sheegi karo wadada kale waan ognahay ciid baan u dhignay dhiiqaa timi roob baa yimi wax o dhan waa la soconnaa waxaanu gacanta ku haynay waanu kicinaynay macdaad naga fadhiyey oo badan ayaanu gacanta ku haynay macdaadki waa noo dhammaadeen iminka waa oday fishan waa shaqaynayaan intay leegihiin maanta waxaanu gacanta ku haynaa aad soo mari doontaan meel yaroo warshada oo warshaddii daamarka dhalaalinaysay ayaa la samaynaya oo gacanta lagu hayaa nimanka injineeradana waa joogaan haddaynu aan idin geynayaa waa soo eegi doontaan daamarkiina waa noo yaallaa bilowgii uun baa noo harsan waxaan rajaynayaa ilaa iyo wiik wixii ka dambeeya inaanu gacanta saarayno dadkase waxay u qaateen inaanu kursiga ku doonayno oo ololan ku gallay ma aha ee waa kilomitir iyo badh kilomitirka iyo badhkaa wax laala wixii aanu ugu talagalnay jaygiina waa noo yaallaa daamarkiina waa noo yaallaa qalabkiina waanu kicinay warshadii yareeda daamarka dhalaalinaysaba ugu dambeysay oo iminka gacanta lagu hayaa waanu bilaabayna ugu dambeyn duqa magaalada Ceerigaabo siyaasi weyn baa tahay oo caana oo deegaanada Somaliland ka caana waxa la yiraahdaa maayirka magaalada muddo dheer buu xilka maayirnimo ee magaaladaasi u hayay tan iyo 2003 waxa la leeyahay miyuuna lahayn han ka sareysa maayirnimo waa su'aasha koobaad su'aasha labaad ee jecelahay inaan weydiiyana waxay tahay waxa la leeyahay maayirku maadaama muddo dheer u hayay waqtigan
goormu ayuu xilkaas maayirnimo wareejin doonaa dhalinyarta iyo haldoorka magaalada ku wareejinta adeer waa su'aal wanaagsan horta anigu markayga hore profession ahaan waxaan ganacsaday markaan maayirnimada soo doontana sababu baan ku imi aan hadda sharxayn muddadan aan joogayna qadar ilaahi ma ku joogay in dhalinyaradan u banneeyeen oo meesha ay yimaadaanna diyaar baan u ahay laakiin markaan arko midaan habboonayn oo doonaya ayaana na diidaa laakiin markaan arko rag ku habboon oo reer ergaaba waan u bannaynayaa diyaarna waa waay cabdirasaaq cumar macadowliyo telefishinka CBA cerigabo